walaalo waxay ku dhaantana Soomaaliya male. Waxaan furaynaa su'aalihii, anigu waan xiriirinayaa, waxaanan jeclahay in si buuxda looga faraqabsado su'aalaha la weydiiyo. Madaxweyne wuxuu yiri Siciid wuxuu yiri aanan la isku celinin, hana doodu waa furan tahay. Waxaanse jeclahay intaanan bilaabin ka hor inaan xusuusiyo in machadka Heritage ay casuumeen madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle mudane Guudlaawe nasiib darrona lama joogaan hadda, laakiin inay casuumeen inaan sheego waa layga codsaday. Su'aalaha waa noo furan yihiin, balse laba su'aal oo ay soo gaartay baan jeclahay inaan ku bilaabo. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, madaxweyne federaal noocee ah ayaad u rabtaa Soomaaliya? Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo madaxweyne Siciid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga horta wax gaar uma rabo Soomaaliya oo federaal nooc gaara aniga wato male, laakiin waxaan rabaa wixii lagu heshiiyey inta lagu heshiiyeyna in la ixtiraamo, inta dhimanna in laga wada hadlo. Dabcan federaalku waa laba layer oo dowlad ah, waa dowlad dhexe iyo state, awooduhu u kala qaybsan yihiin. Awoodahaas siday u kala qaybsan yihiin dowladaha federaalka qaatay waa ku kala noocyo duwan yihiin. Dal walbana wuxuu qaataa midda isaga dan ugu jirto. Marka ana waxay la tahay doodaas maaha dood microphone looga jawaabi karo. Aragtideyda, midda aan jeclahay waxaa dhici karta in state kaleeto uusan jeclayn, mid kale uu diidan yahay, mid kale uu igu waafaqsan yahay. Waxaan diyaar u nahay haddaan Puntland nahay oo matalayo maanta codkooda ku hadlayo inay doodahaas ka qayb galaan, ra'yigooda oo diyaarsan. Kolley Puntland waa u diyaarsan yahay nooca federaalka ay rabto. Marka la isu yimaado ay soo bandhigto iyadoo dhageysanaysa walaalahood midda ay qabaan, ugu dambeynna midka lagu heshiiyo. Inta badan horta constitutionka hadda 825 ay codka u qaaday kumeelgaarka ayuu ku qeexan yahay. Constitutionkeennu mabaadiidiisa aasaasi waxaa ka mid ah dalku inuu federaal yahay, habka xuquuqda dadku uu noqonayo, dalku siduu kala noqonayo, waxyaaba badanaa ku qeexan. Waxyaabaha dhiman oo ugu muhiimsan tahay physical federalismka iyo awoodaha shaqo siday kala noqonayo intooda badan way caddahay. Maxaa yeele dowladda dhexe waxaa loo reebay afar mahaam oo waaweyn oo ah ciidamada iyo bankiga dhexe, lacagaha, arrimaha dibadda, socdaalka iyo jinsiyadaha, wax lamid a loo reebay. Inta kaleeto dabcan waa iyaguna waa yeelanaya, laakiin waa wax laga wada shaqaynayo. Oo matalan aqoondarrada waxaa ka muhiimsan sharciga. Dadku haddii sharciga iyo nidaamka lagu heshiiyo, hadhow aqoontu way iska saxmaysaayo, dadku waa iskala qabsan doona. Marka ani waxaan uga bixi lahaa mid gaara oo aan leeyahay middaasa inay u ekaato. Dabcan hadda iima qeexna, laakiin waxaan rajaynayaa in inta ka dhiman dastuurka in laga heshiiyo ayaan anigu oran lahaa. Mahadsantahay madaxweyne Axmed Qorqor. Su'aasha lafteeda, federaal noocee ah ayaad u aragtaa inuu Soomaaliya ku wanaagsan yahay ama aad u rabtaa? Waa mahadsantahay anadii. Runtii wax badan kama fogi. Aniga federaal aan gaar u rabaa ma jire. Federaalka kii lagu heshiiyo Soomaaliya ku heshiiso, laysla qaato ku habboon Soomaalida dhaqankeeda, sida ay tahay nooca federaal oo Soomaalida anfacaya, kaasan aniga de la rabaaye. Midaan hadda gooni anagu sida wadamada qaarkood dhaqamada lagu kala duwan yahay, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, nooca federaal ay u baahan yihiin, anaga waa ka duwannahay. Waxaan uga duwannahay ma jiraan wax badan oo Soomaalidu ay kula duwan tahay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay diin, hadday tahay luuqad iyo waxyaabo kale toona. Marka nooca federaal oo aan u baahannahay waxay ila tahay inuu yahay mid sidaas aan nahay, waanaan waxba kala duwanayn ka tarjumaya. Haddaba
federal waa la qaatay midiyaan loo waa la qaatay laakiin de runtii wuxuu baahan yahay wax badan oo ay tahay in la galiyo dood iyo dadaal badan ee qaabka iyo nooca noogu haboon aan qaadanayno waxaan diyaar u nahay inaan waqtigeeda ka qayb qaadano sida aan u aragno wala yaqaan waxa dalka ka dhaxeeya iyo waxyaabaha u kala duwanaan kara si guud laakiin inaan de hoos loo galo oo dood ku haboon iyo dad ku haboon iyo waqti ku haboon la galo saasaan u arkaa waa maasan tahay Nurdiin maasanid madaxweyne qorqor madaxweyne axmed su-aasha lafteeda baan kugu soo celinayaa waa federaal noocee ah baad u aragtaa soomaaliya inuu ku haboon yahay ama aad u rabtaa bismillaahi raxmaan raxiim waxayna tahay kama dheeri saaxiibaday saaxiibaday kama dheeri asalku waxaa wixii ay ku heshiiyaan dadku isagaa u noqonaya mabaadiida markaa ay ka ambaqaadi karaan ana waxay u muuqata dadka soomaaliya waan garanaynaa dhaqanka uu leeyahay ama qabiil ha noqoto ama diiniya wuxuu kaga salaysan yahay ha noqoto ama taariikhdooda soo jireenka ha noqoto kolley dowlad walba ama cid walba oo federaal nooca qaadata asbaab baa jirta u caddaynayso nooca ay federaalka qaadanayso ana waxay la tahay in sida ugu dhow ee dadka soomaaliyeed ay ku dhaqmi karaan iyo ka u cuntama dhaqankooda iyo qabdhismoodkooda iyo sida yihiin ee markaa laysleeyay dadka uu isku wadi karaya in loo raadiyo waxaana asala cidda igu aqoon dhaantahay inay su-aalaha ka jawaabto oo bal taariikhiyan loo fiiriyo iyo federaalada dib loo soo celiyo saa loo fiiriyo mahadsanid su-aashii laga codsaday waa gudbiyey waxaan ku bilaa safsaf baan uga qaadayaa saddex saddex su-aal baanan isku xijinayaa safkaas baan ku bilaabayaa luul baa ii muuqata u geeya makrofoonka waa mahadsan tihiin Nuruddiin waa mahadsan tahay hay-adda heritage way mahadsan tahay martiqaadka ay noo fidisay aniga su-aasheedu waa hal su-aal waxayna ku wajahan tahay madaxweyne qoorqoor oo ah madaxweynahayga constituency aan ka imid ama aan wax ka rabo madaxweyne ka ah siciidani madaxweyne siciidani waa ka markaati kacay in uu madaxweyne axmed madoobe dib loo dhigay oo layidhi arrinta gedo dibaa looga hadlayaa waxaan rabaa inaan weydiiyo horta laba madaxweyne waa naga maqan yihiin lafta gareenna waa maqan yahay waaro waqtigaas ama ninka hadda jooga midow ahaaba waa maqan yahay warka iyo dacwada uu noo jeediyey madaxweyne axmed islaan masax bay ahayd mase qalad bayd ahayd oo ma tiraahdeen gadaal aan ka hadalno oo hadda maslaxadda guud aan ka hadalno maslaxadda gaarka ah dib aan u dhiyanno masaxba mase waa qalad maxaa yeelay su-aashaas wax badan bay nagu soo noqnoqotay wax u markaati kacana waa la'nahay marka axmed madoobe ma qabateen dadkii qabtay oo yiri joog arrintan ka joog gadaalaan uga hadlaynaa ma runbaa mase waa been masaxbaa mase waa qalad inaad noo micnayso waa mahadsan tihiin yar ninkaas odagaa u gee ninkaa dhexda ka muuqda bismi illaahi raxmaan raxiim magacay waa maxamed cismaan waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo madaxweyne axmed maxamed islaam hadday kuu kullaato ay qaada inaan xoogga wadaniinta ka mid ahay laakiin su-aal fikirkeega ka timi weeye mudane madaxweyne ilaa iyo maalintii jubbaland la asaasi adiga unbaan hortaageen guri baa xiratay waa isdooratay ma la dhihi karaa waxaad madaxweynaha farmaajo ku canaananaysid wax la mida inaad adigu samaysay waa maqsan tahay saddex saddex su-aal baan u qaadaynaa insha allahu waa safsaf baan u marayaa bismi illahi raxmaan raxiim raalli ahaada magacaygu waa cabdixafiir maxamed sugule aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa madaxweyne deni iyo hay-adda heritage iyo dowladda puntland kulankan qiimaha leh iyo fursaddan qiimaha leh ay bixiyeen
maalin dhow intaan hadalka madaxweynaha waxa ku jirtay marjac uu noqonaya Soomaalidu haday isqabato aniga marka maalin dhow intaan arinkaas weydiinayaa marjac noqonaya hada madaxweynayaashii iyo madaxweynihii meel ka sareeyay jirinin ba khilaaf yimid doorashadiina waa taagantahay waa furuuri marka suuragal ma tahay in bal aad ka fakartaan cid saddexaad oo garnaqsiga madaxweynuhu sheegayay loogu noqdo aan ahayn ajaanib oo Soomaali ah arrinkaas ma laga fakari karaa si bal khilaafaadkaas waxaan aaminsanahay hadii loo hadlo oo la isku yimaado in laga bixi karo bal cidda saddexaad ma laga fakari karaa aad baan u mahadsantiin mahadsanid jawaabaha madaxweyne kasta su'aal baa la weydiiyey su'aashiisana hoosta ka xariiqday qorqor adaa ugu horreeyay madaxweyne su'aasha waxay ahayd axmed madobe iyo markaa u garnaqdeen arrintii Jubbaland wax nooga sheeg waa mahadsan tahay walaashay Luul Maxamed Suu Cismaan annaga waxay ahayd su'aashii ma dib dhigteen arrinta gado iyo Axmed Maxamed Islaam oo ma dib baad uga ballansanaydeen saasaan u gartay innaga heshiiskii doorashada waa dhammaynay wuxuuna u gudbay golayaasha sacadejinta oo soo ansixiyey annagana wax qabiya ah kama aynaan tegin oo heshiis ku saabsan mana jiro shir aan dib ugu ballansanayn oo si gaara gado u quseeyey ama saaxiibkay u quseeyey wixii ay si gooniya uga wada hadleen odayaashu oo ay si gaar ah isaga wareysteen waa waxay leedahay meesheeda gadana heshiiska ku qoranta oo sida doorashada lagu qabanayo iyo meelaha kale kala mid ah sida arrimo gooniya looga ballamay ama arrimo gaar ah ay u jiraan aniga taa goobjoogna kama ahayn ballan noo dhimanayd oo aan dib isugu imaanayn ma jirin marka taas wax nooma dhimanayn wixii soo baxay laakiin waxay noqon karaan wax ama markaas si gaar ah looga hadlay ama sidoodaba qabyo u ahaayo meesha heshiiska quraan ma ahayn marka wixii soo baxana saasay noqon karaan waana sababta hadda aan u leenahay aan isxalino oo aan wixii soo baxay ama wixii khilaaf ah yimid ama kala duwanaanshaha jira aan hawsheeda galno marka anigu intaan goobjoog ka ahaa waa dhamaatay intaan goobjoog ka ahayn haddaan u joognaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweyne Axmed Madobe su'aasha ninka dhalinyarada ah oo midhaa doonaya inuu kula tartamo bismillaahi raxmaan bismillaahi raxmaan raxiim saaxiibka horta uu mahadsan yahay su'aashaasi waxaan rabaa inaan u sheego Jubbaland waxay ka mid tahay isteediyada waa isteedkii labaad ee heer federaala ee la abuuro markii Jubbaland laga soo tago kii labaad buu ahaa aymin Puntland laga soo tago xaalad adag iyo waji adag iyo environmentiga deegaanku u leeyahay waana caqabado badan iyo dhib badan ku lahaa waxaa jirta hal arrin oo saameynteeda lahayd teeramkii koowaad markaan ka soo tagnay teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysay ay ka shaqeynaysay oo ahayd isteed walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan waxaad ogtihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay over dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen qof kastoo Soomaaliyeed xogaal buu ka ahaa waxaan qabanay guddi doorasho waxaanu casuulnay korjoogta caalamiga waxaanu ugu yeernay dowladda federaalka roolka ay ku lahayd waxaan filayaa inuu guddoomiyuhu guddigu fadhiyo laftirkiisa caawinayna joogo doorashadii markii la bilaabay musharaxiinta ay soo gudbiyeen dowladdu waxay bilowday xiriir aniga layla sameynayo xiriirka layla sameynaya laba nooc buu ahaa in la isoo dilo lana waxaan doonaynaa nalaba jaan qaadi kartee lacagtan qaado iska tag maya maaha
هذا السؤال وإذا وحي النقطة عبس الجلين يا عريس أمني إلا بالله وحنا مرينا يا دور شوف مر كيد عايسي حقال بعد كهيدين إذا مش شيء أو يمين جرّوا كل جعلية على السياسة ولا يسكتي إلا حد خل خلك استوى ولا جلين كريو وأبي درا إن لا يسكتي شو بلاني لو مسوي شعب كي ويسكت جنتبه وحنا أصاب هذا بربر يا دجال سكيين يجدب له عرينه أنا لو حان قاضن لي دارش هذا حق الدستور كله سينا يا إنا نو قاضن سببته أفر كلاماتك كمليان الدولة دولة هاي قاضن حقيقة كانت إذا كشيء يا إيمان يا أنا يا حفيز كي أنت يقوي ما دين يقوي أنت ما يا إله سلا يا سلا يا سلا يا حق يا أسي سيس يوران كلام تاسع كانت مركارين تاسينا وجه يا لتو لكن وحان فينا يا عدالا صاحبة وسكة لغا مغرين لايف بوها مشارعين دي انتي لودي دي او هادا قاركود اي كسوه نغدين العقلو بلنقالي اللي ركت جوغا اي دي دي اي دي بس ماركي دم انواشيس كالي قاركود باك جوغا سوالها لودين كراي دورش حلالة يا هاي وان لوده اوغا وحا كل يوم كباق صلي انا اللي انا عبسينين دقالان انا قادنين قعن ملوجتنا انا ييليني waxaan qaadanayaa inay noqoto wax dadkaas ay ku qanacsan waliba ma yihiin in siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro laakiin waxaan qaadan kareynin wax marka aan u cuntamayn ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato aad baad u mahadsan tahay sanad madaxweyne su'aashu ugu dambeysay Saciid madaxweyne Saciid waxay ahayd yaa marjaca oo ka sareeyo oo la raadin kara madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha maartii dowladda xubnaha ka su'aashaas walaalay wadiyorta waxay la tahay dalka waan ishaarnood marjac waxa uu ah baarlamaanka labada aqal iyo constitution iyo maxkamadaha ulama jeedin anigu waxna waa wax markay yimaadaan khilaaf dastuuri ah ama khilaaf siyaasi ah khilaafka siyaasiga ah siyaabo badan loo galaa jira marka khilaafka siyaasiga ah marjac muuqdo ma yeelan karo hadba cida dadka siyaasadda ka dhaxeysa saameynta ku leh baa geli kara oo isku jiijidi kara ama ha noqdaan dadka xilalka haya ama dadkan xilalka hayn hadaba Soomaali intii khilaafka siyaasadeed uu ka dhaxdhacay siyaasiyiin kale oo barka xilalaysay kuwa aan ahayn baa dhex geli jiray laakiin waxa ila tahay khilaaf badan oo dastuuri ah oo hadda badana runtii wax badan oo qawaaniinta oo lagu tuntaa jira cid la rabo inay qabato waxa weeye hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa sharciga ilaaliya waxa ugu muhiimsan oo la rabo inuu ilaaliyana waa head of state madaxweynaha ayaa waxa la rabaa inuu ilaaliyo dastuurka iyo dhaqankiisa iyo maareynta marka waan isleeyahay xaaladaha hadda jira kuwa hore taagnaaba annaga soo xalisnay kuwa hadda taaganna dad badan oo xalin kara halkana waa joogan madaxda dawladdana way yihiin marka ma filaayo inaan dhihi karno inta aanan la helin inta badanna waa khilaaf siyaasi ah khilaafka shuruucda hadda aad uga badno sharciga baba la qiimeeyaba oo waa aad la isaga tuntay laakiin inta badan khilaafka siyaasiga dadka Soomaalidu way yaqaanaan si wax lista waa maasinta maasanid Kamal بسم الله الرحمن الرحيم وحن امهد علنا يا بهد هيريتج يا بانالكا وحن ربا ان ان كو اكادو توبيكا او اه سؤال شو او هدا او ويديي نور الدين مدحدا او اهيد نوع فيدرالكا ان او باهنهي وحن اسليه دستورك هدا نو يالا كوميل غاركا اه وح مبادي او اك ايا كو قران او اه in dast in uu noqdo federaalka aan haysana mid ka shaqeynaya wada jirka iyo isku duubnida umada Soomaaliyeed iyo awoodaha iyo adeegyada u dhaweynaya shacabka Soomaaliyeed marka mabaadiidaas guud runtii anagoo ka duuleyna ayaan waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeedna inta aan ka arkay federaalka agtooda popular inuu ka yahay ayaa muuqata laakiin waxa jirta waxyaalo fara badan ay marmar isweydiyaan oo kamid ah taytallada madaxweynaha baarlamaanka dastuurada oo runtii ayagoo dhan u ah
u ah wax damaanad qaad u ah federaalka in la helo oo maybe dawlad adag aan ka soo baxna marka federaal dhankiisa kale inaan qaadano waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxda halkan fadhiga hadii ka warrama meesha aan ka nahay federal member states ama dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka hadii la yiraahdo federal regional states dawlad goboleedyo hadii la yiraahdo maxay leeyahay member state macna wuxuu leeyahay ah wax aad ka bixi karto ama aad geli karto waxaan dhageystay maanan joogin heritage tan tii ka horreysay nin aqoonyahan ah oo reer Soomaaliland ah oo professor Bulxan la yiraahdo kasoo qayb galay ayaa waxaa la weydiiyey Soomaaliland iyo Soomaaliya maxay ku heshiin karaan marka doodihii uu soo bandhigay iyo optionada soo bandhigay waxaa ka mid ah wax la yiraahdo associational state oo almost aan ka fogeyn member state ka hadda aan ku jirno hadii member stateskii hadda aan qaadanay ay u ekaato wax ka fog federaalka inay noqoto wax maxaa la yiraahdaa regional state-ka iyo wax ka muuqan dawladaha xubnaha ka ah ayaan rabaa inaan weydiiyo madaxdu diyaar ma u tahay inay ka tanaasusho taytalada madaxweynayaasha ama ah dawladaha xubnaha ka ah oo dad Soomaaliyeed oo fara badan federaalka uga dhigaya wax aysan jecelaysan waa maasantii maasanid laba su'aal oo kale Cabdisalaam Salwe بسم الله والسلام يا مدحضة شرف تله معاد كهيريتيجنا وانوغا مهد علينا يا مناسبة دان عجيبك او سوق يعني امد الصومالية ميد دادي يا مدحضة دي انتا كدب ان اد بانواقا ان مراحش كالقورك وكسو شقيي ان وحان شعلان لها ان ان مدحضة ويديو هل سؤال أو كذا حيسة يمد جار ومدحينا أحمد محمد إسلام تن مدح ذا أن وذويدينا يوحي تهي هل يذا اللي قلت شرو دور شو ينك واحد شرو واحد لي هذا مس إنفورميشن أو ضد ك هلس قلين كره حتى هان له إن أمن جود اللي قويقه أما إن أي دشوا إن أي دورتان مدح أن جين هجان كدلك أو سبيان وحلو شو arimaha aad ku socday maalmahan waxa ka mid aha in dareen ay qabaan madaxda qaar waliba xamar jooga ay ka digeen in ay dalka ku noqdo wax la mid ah 1990kii in badan oo dadka ka mid ah waxay si tala gal ah ugu fasireen qaab kalena si lillaahi ah ayay ugu qaateen hadii aad tihiin madaxdii dalka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyey madaxweyne Axmed Madobe waxan si gaar ah u weydiinaya dareenkaas ma yahay mid gali kara dadka aad mas'uulka ka tihiin madaxweyne Axmed Qorqor waxan weydiinaya dareenka ka imaanaya madaxda xamar fadhida oo aad isxigtaan ma yahay mid dadka xusuusinaya oo handadaad ah mise waa mid dadka u cadeeya waxa laga wado koo iyo sagaashankii baa loo noqonaya si aysan dib u dhicin tan kale waxaan weydiinayaa waxaan madaxweyne Axmed Madobe si gaar ah u weydiinayaa in marxaladii hore ee kala guurku waa ka soo shaqeysay haatan adiga ayaa ka jooga dadkii isbarbar dhig labada marxaladood maxaa ku soo baxaya dhinaca isku dhawaanshaha tala wadaaga iyo dhinac kasta aad ka cabirtid aad baad u mahadsantahay ma sanad senator dhagdheer annaga soo xaq u malihiin oo su'aal ma weydiin karno qolaan ka maqlay shacabka loo dhaaf galabta shacab aan markaa halka fadhin waliba qolada xilkoodi dhamaadaan kamid ah hadda wax walba suuragal yihiin waa su'aal furan oo madaxweynayaasha waxaan ku dari lahaa su'aasha iska jawaabi lahaa wasaaraha kuxigeenka laakiin halkan uu fadhiyaa hadii halkiisa xataa mikrofoonka loo keeno waxba kama qabo afartaas markaan saas leeyahay waxay ka joogaan 17kii September heshiiskii ka koobnay 12 qodob odayaashii wakiilka nooga ahaa
waxa ku jira qodob la dhahayo hadii wax la isku khilaafo waxa xalinaya odayaashaas labada heer oo heerka dawladda federaalka iyo heerka dawlad goboleedyada waxa hadda muuqata inaad adinkii kala taagan tihiin markii si gaaban oo Ciid meel yar uga taabtay markii yaan u noqonayna haddii adinkii hadii wax la isku khilaafo oo idin soo dhamaalahay aad hadda kala taagan tihiin soo heesti galabta cidaan heesin ama gabiin meesha laga ma ogola soo heesti noqomaysa haday dawo bukooto maxaa lagu dabiiba heesti ahayd soo noqomayso markii yaan u noqonaynaa oo markan xalinaaya saddexdiina afartiina su'aashaas waa inaad isu martaan oo jawaab bixisa haye su'aal jawaabaha baan u noqonayaa su'aal laba su'aal idin ka dhaxaysa way u badan yihiin su'aashi kamaal waxay ahayd diyaar ma u tihiin inaad ka tanaasushaan taytallada maaragtay madaxweynaha iyo dowladda iyo calaamadana ma ku dartay بسم الله الرحمن الرحيم أنا وأسوكو يا سؤال كما لو حنا ما أنا كم تبغى تسوي نورت ما دحين نبغى كم تبغى تسوي إنه ممبر ستيت كان هذا كم تبغى تسوي إنه محايا لو حيا عن قاضي ناقبنا سوماليا سيد الدستور هو دقة يوحوا ستيت كو إنه دولة فدرال كم النقطة هذا الدولة مركز كم النقطة هدي فهم وين أنا واقف بحكر دارت تازا أمش كتار marka haday Soomaali isfahmi weeyo isku dabranaan maysan isla yani marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay si sax ah u fahmaan waxa dastuurkan iyo federaalka keenay inay daruuri tahay oo dadku ay heshiis ku noqdaan waxay wada leeyihiin oo is ilaalinaya marka aan waxaan isla yahay mabaadiida aasaasiga ah oo sheegay oo dastuurka midnimada iyo wada jirka in la wada joogo hormuud hadda buddullaan baa u hadlayay rag ayayga diyaar bay u tahay intaasna way u shaqaynaysa welina waa ka sii shaqaynaysa ma yeeso quusan laakiin waxa la rabaa waxa ay ka baqaysaa waxa maanta loo leeyahay 19-kii loo noqonayo su'aalay waa isku darsanaa sababta loo leeyahay ani hal mid aan u fasirta 19-kii dawladdi markaa joogtay ayaa doodii dadka iyo dhawaaqii dadka dhagaha ka furaysatay dalkii baa dumay saasaan u fasirtaani hadda marka waxa la isleeyahay haddii dawladda hadda jirto ay dadka waxa ay tabanayaan ay ka jawaabi weydo 8 Febraayo la gaaro tol waxa geel la aadaya waa su'aal wajiye anu ma fasirayo inay qabaail iyo wixii la sheegay waxa waagaas waayo dadku ma diyaarsanay laakiin hadduu dadku state uu kala leeyahay hadduu isdiido nin walba state kiis ka joogay wax dhibow taala ma jirto marka anu waxaan isleeyahay ma filayo qabaail Soomaaliyeed inay isku diri doonaan dawladda laakiin qabaalka Soomaalida waxaan rabaa dawladda inay ku heshiiyaan oo wada dhistaan waxaan isleeyahay waxa hadda socda qabaailkana ma joogto isteedyadana ma joogto waa arrimo siyaasadeed oo xalin u baahan midda dhagdheerna waa isaga darsanayaayo annagu hadda waa iskhilaafna laakiin weli ma kala taagnin doodihii waa socdaan weli waa isqancinayna maanta waxaan rabnaa wixii aan hoos isugu sheegi jirnay inaan aynay sheegno doodaha inay la wadaagno laakiin weli ma kala taagnin oo waa isu furannahay xalna waa ku maqannahay waxaan rajaynayaa idinkuna wixii aad xal haysaan inta badan waa noo sheegtay haddana waxaad kaloo ogaataan doodaha ay isteedyadu qabaan ma aha wax shakhsiyan ay u qabaan ee waa wax dareenka dadka ay matalaan ka imaanaysa ama musharaxiinta ka imaanaysa ama aqoonyahan ka imaanaysa waxaas weeye waxa annagu aan gudbinayno hadday annaga keligeen iska tahay haddee xukunka la sheegay haddaan ku heshiinaa wax iska qaybsan lahayn dhibo nama hayeenba laakiin arrintu saa way ka weyn tahay dad ishaaya way ka weyn tahay waa nidaamka dawlad dhiska dalka oo dareenka dadka ka soo baxaya marka waxaan anigu rajaynayaa in dooduhu ay caafimaad yihiin dadkana aysan noqonin wax dad gaara oo gaara leh talada dalka laga wada qayb qaato si formal iyo si informal ba marka waxaan rajaynayaa xalku inuu imaanayo haddii sidaas la isugu furnaado maasanta madaxweyne qoqor waa maasay yahay Kamaal warta magaca madaxweynaha anoo kaas waan ugu fiican yahay oo wax hadda laga tanaasulo degdeg looga taga maaha anigu waxaan qabaa magaca
iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka waa dastuur hadda ma laga tagaa oo moogashii saasna u fahmay in arinta la bedelo runtii aniga waxaan qabaa Soomaalida madaxweyne uma qalanto xogaa waxaad moodaa in anaga de dawladnimadanada ay wax ka wax u dhibeyso mararka qaar markaad sii fiiriso aniga waa qabaa in la bedelo magacaas waa qabaa madaxweyne mid noqdo magaca dawladaha xubnaha ka ahna ay magac ka noqdaan aniga waxaan tagay waddan ayaan tagay marka warbixinaha la safaaradda iga bixisay madaxweynaha galmudug imaanaya madaxweynihii dowladda soomaaliya imaanaya lagu talagalay markaan ayaan sheego irmaya madaxweynihii saad maahiyo saad aybaan waxaasna soomaalida qabkeennii iyo dowladnimadeenniibay wax maaratay runtii aniga waxaan qabaa in si dastuuriya heshiis ah magac u qalma lagu bedelo magaca oo isteediyada aadan u qabaa waana ku qanacsana taas maxaa yeelay wixii isku mid iyo isku magac iyo isku dherrin inay noqdaan dee waa ilama ahan laakiin waa sax hadda anagu waxaan dooranay ama waxaan isku tilmaanay maahane waa wax noo qoran oo dee sida loo soo dhigay marka inkastoo magacaasi ugu fiican yahay oo nagu fiican yahay haddana anigu waa adii lahaa aan sida kale ku qurxinno dowladnimada iyo sida ay magacyadeenna u kala saaran yihiin iyo heerarka aan kala nahay waa maasantii madaxweyne axmed bismillaahi raxmaani raxiim waxay ila tahay arrintaasi oo tii hore la xidhiidhaa su-aashaasi oo waxay noqonaysaa nooca federaalka ee la qaato iyo meesha aan ka soo qaadano iyo nooca loogu dhaqmo iyo magacyada la qaato intaasaan u malayna inay sal ku yeelan karto marka sheega asalkii waxa weeyaan marka hore inaan dhammaystirno nooca federaalkeen qaadanayno dastuurkeenna aan ku qeexano isaga markaan qaadanno markaa isagaa wuxuu magac bixin u samaynayaa waxaa ka dhimanaya noocyaday noqonay saasaas laaano amaansan mahadsanid waa ka xumahay waqtigii baa naga dhammaanaya 8:10 jirta kadibna berri waxaan leenahay maarata waqti hore inaan bilaawno su-aalaha aad iyo aad baa loo xiiseynaya u jeedaa laakiin 3 maalmood baan joognaa dadku intay isku dhex jiraan iyo intay wada hadlayaan iyo intay kulmayaan iyo inta la caweynayaba su-aaluhu waa iyo dooduhu waa ay sii furan yihiin hal su-aal baan ku soo gebagabaynayaa aan anigu isticmaalayo dowrkayga inaan xiriiryaha ahay su-aashaasna waxay tahay waxyaalaha ugu waaweyn aan u baahannahay sannadaha soo socda si dhidibada loogu sii aaso federaalaynta Soomaaliya aan u baahannahay inaan diiradda saarno wax nooga sheega bismillaahi raxmaan raxiim dabcan waxay la tahay shirkan wuxuu u furan yahay in ay ka soo baxdo 4 sano ee soo socda waxyaabaha ugu waaweyn ee la rabo dalka inuu ka tallaabsado oo igu horeyso in dastuurka la dhammaystiro iyo in nidaamka dowladdu dabcan dastuurkii ku dhex fadhida aan waxaan aaminsanahay in nidaamka dowladda Soomaaliya u ekaanaysa in laga heshiiya ugu muhiimsan oo heshiis siyaasadeed oo dalka Soomaaliya dowladdiisa siday u ekaanayso haddii laga heshiiyo waxaan qabaa inta kaleeto in xal loo heli karo oo siyaasadda dalku ay yeelan doonto weji la yaqaan oo siyaasadda amnigu ay yeelan doonto wax la yaqaan oo meesha loo socdo la garanayo hal midaan rabaa inaan ku noqdo nidaamka hadda federaalka la qaatay iyo dadka u ordaaya in hal mar intii laga tanaasulo awoodda iyadoo dadka Soomaaliyeed u bisleen hal mar gacanta loo geliyo qof isagoon la garanayn la doortay ilaa hadda madaxda badankooda inkastoo laga soo doogaayo oo dad badan oo siyaasiyiin hadda la baranayo laakiin inta badan marar badan baa madaxweyneyaal dalka waxa u noqdo dad aan horay siyaasadda loogu aqoono mawaaqiftooda siyaasiga la aqoonin oo markay meesha tagaan ay wax badan oo awoodda la siiyey ay ka suura gasho waxaa hadda mithaal u ah markii burburku dhacay nidaamka diyaaradaha ee aan lahayn Nairobi laga maamuli jiray ECOWA caadifad baa dadkii qaaday iyadoona la heshiin waxa la yidhi xamar la keeno madaxdii joogtay gobol gobollada ka mid a waxay tiraahday diyaarad ma aadi karto waxaa ka mid a foreign policy-ga hal mar baa waxaa maqlaysaa subaxdii intaa soo bowrooday labada habeenimo dalbaa calaaqaadka loo jaray hal mar baa waxaa la samaynayaa waxyaabo waaweyn
oo aan laga heshin marka aan waxaan isleeyahay inta aanan lagu ordin maamulida dawladda in nidaamka dawliga ah siyaasiyan looga heshiyo sharci saxa lagu qotomiyo shuruucda baarlamaanku gacmaha ma xirnaanayo oo mar walba shuruuc uu samaynayo laakiin shuruucda aasaasiga ah oo nidaamka federaalka ee dhiman wax ka oranaysa haddii si gaara loo galo waxaa ka imaanaya khaladaad waxaa ka mid ah habka khayraadka loo qaybsanayo iyadoon laga heshin ayaa waxaa la galay nidaamkii batroolka lagu soo saari lahaa oo haddaad ogtihiin dhul ka mid a dhulka soomaaliyeed macdantii ku jirtay in auction la geliyey oo shirkado la siiyey iyadoon heshiis laga ahayn marka waxyaabahaan heshiiska laga ahayn haddii shuruucooda lagu degdego waxaa ka imaanaysa dagaallo aanan xallin karin awal mid qabiil buu ahaay mid dhaqaale mid dowlado ay danaynayaan waxaa la galay heshiisyo military waxaa la galay qawaacid military waxaa la kala jeclaystay dowlado sababo aan la garanayn waxaasoo dhan dalka soomaaliya waxay gelin kartaa burbur aan laga soo kaban karin marka ani waxaan ku talin lahaa qiyaastayda in aada looga taxadaro nidaamka dowladeed ee la qaadanayo oo doodaha siyaasiga ah aada loo badiyo oo nidaamka dalku dowladdiisa ay noqonayso heshiis laga noqdo sharciyaduna ay ku dhisnaadaan wixii heshiiska laga yahay wixii aan siyaasiyiin looga heshiinna sharcigooda dib loo dhigo ilaa laga heshiinayo waa mahadsantahay Nuruddin runtii kama fogi saaxiibkay waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in laga shaqeeyo ama ay tahay in la qabto percentage-ka ugu badan waxaan aaminsanahay inay tahay dastuurka oo laga hadda dhowr jeerna la yidhi waa laga shaqeynayaa ama dee loo saaray guddiyo iyo dib u eegis welina aan fari ka qodmayn ama aan meel lasoo gaarsiin nidaamkan federaalka ah ayaan hadda qaadanay waxaan qaadanay nidaamkaas kow isagoo waa nagu cusub yahay labo waxaan qaadanay annagoon u diyaar garoobin oo diyaar u ahayn saddex waxaan qaadanay dalkoo burbursan wixii markaa dhammaystir dhinacyadii aan runtii lahayn ama dhinacyadan kaan hoos u dhacan looga jiray iyadoon la dhammaystirin baan mabda'aan iska qaadanay wax aan ku xirayna ma jiraan abnigaa ku xiran dhaqaalaha ku xiran awoodaha ku xiran heshiisyada siyaasadeed iyo awood qaybsigaa ku xiran wax hadda aan noo qoran oo sida loo gudbayaa ku xiran 4.5 iyo waxa la midka annaga ma jiro shay nooga muhiimsan in dastuurka la dhammaystiro laga heshiiyo heshiis siyaasadeedna laga galo oo ka muhiimsan ma jiraan maxaa yeelay tallaabtii la qaado waxay taabanaysaa dastuurkii haddii laga waayo waxay u baahan tahay in la helo haddii ku jirto sida ay ugu jirtaa ma tahay sidii annaga hadda maanta soomaali anfacaysay mise waa sida hadda meelaha qaarkood ama qodobada qaar la isugu hayo waxaan u baahannahay runtii in la dardar geliyo awoodda ugu badan la geliyo dadaalka ugu badan la geliyo dhammaystirka dastuurka oo heshiis laga yahay taasaan isleeyahay inay tahay shayga ugu muhiimsan oo na horyaalla aada iyo aada u mahadsan maxamed axmed bismillaahi raxmaan raxiim horta hal shay baad moodaa inuu asal yahay haddaan dib ugu noqonno kitaabka qur-aanka ah waa dastuur samaawi oo ilaahay uu soo dejiyey adduunkan isagoo sidaasa oo ilaahay uu xukunkan usoo dejiyey iyo haddana waxaad arkaysaa isagoo ta'wiilkiisa culimmadii isku haysato oo la ta'wiilayo oo macnaha si loo waxaynayo maxaad u malaynaysaa markaa wax dad qorteen laba shayba asalo ah waxaan in heshiis lagu yahay iyo cidda laga sugay inay ilaalaysan ee daacad ka tahay iyo in masaalixda shaqsigaa laga saaro inta ay masaalix shaqsiga ku jirto dan gaara lagu ilaalinayo daacadaan laga ahayn dastuur kastoo lagu heshiiyey wax kastoo la yidhaahdayo way adag tahay in sidaa la rabay wax ugu socdaan marka asalku waxa weeyaan in marka hore waxaan lagu heshiiyo cidda ilaalinaysaana ay daacad ka noqoto masaalix gaarana ayna ka lahayn taasaan isleeyahay noo maanta aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin madaxweyneyaasha dood aad iyo aad muhiim u ah oo qiimo leh bay ahayd
ونو حرين يهي برنامجك برسو بحيادي إلهي رادو سيديد أيوب بالعبانية حضر أبو حاجر تعشو برنامجك إيه مدد دالو لبضب وما سنتين